waa xaala tubantila-aana iyo maalmo adag oo wajahaya qoyskii uu ka geeriyooday allah u naxariistay sidow cabdi dabshid oo qayb ka ahaa boqolaal ruux oo ku dhaawacmay laba qarax oo ka dhacay nawaaxiga isgoyska soobe ee magaalada muqdisho dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay aabbasiidow oo ku dhaawacmay qaraxyadaasi galaaftay nolosha dad badan ayaan helin gurmadkii uu u baahnaa waxaana ehladiisu ay u sheegeen shabella t v in laga reebay diyaaradii lagu daabulayay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi taasi oo keentay in uu ku geeriyoodo isbitaalka digfer ee magaalada muqdisho wakhtigan oo meydkiisa laba maalin uu yaallo isbitaalka digfer ayay qoyskiisu sheegeen in lagu xujeeyay kaadiistiisa lacag dhan afar kun oo doolar taasi oo aysan aboodin maadaama ay yihiin dad danyara sida ay sheegtay marxuumka xaaskiisa sahro sheekh cali iyadoo ilmada ka qubanaysa ayay sahru waxay ka dalbatay dowlada federaalk soomaaliya garab staag si ay ula soo baxaan meydka saygeeda islamarkaana ay waasaan saro shkh cali yons ninkii qarixiisa oo baa ku jiray sidoo cabdidabshad baa leeyahay geeridiis haddii ii soo sheedan saaki so una naqana ota isniinkiaa lii tusiyo ka bacda ma arkin shalisuwax waa soo arki waxaaalkaa qaliinaa laku celinaa haya waa soo baxna saata geeridiisaaliisoo sheeday alseey geeri haddee meesha u kala orodnay waxaa laka afar kunoo kun keensada afar kun afar kun isku daaye unus doolar maanta ma heyste dabka waa dinsanyahay sidax a afar bilood jaaraa layo rabaa wax ma heyste maskiina ah niminka meesha joodaan taktarin waay waxaa joogdaan madaciisa idifeer aa ku jiraa niminka aa joogdaan haa afar kun knadmeekin aaaa siina afar kun isku daaye haddaad diyaarada qaado lahay waa la soo celiyay badankiisa hafkalaa la waday ma fahantay maanta waxaaysamala timaa ku jiraa hadii soo macin hadii soo gagaaro dhinaca kale qaar ka mid ah dadka aadka u garanayay marxuum siidow ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay sharuudda lacageed ee maamulka isbitaalka digfeere uu duldhigay abixinta meydkiisa waxaana madaxda dowladda federaalk ay ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan arrintan waxaa u baaqeen hadee islaanimo jirto oo dad muslina aan nahay ilaahi halaga cabsado yacnii dadka dhibaateysan in loo gargaaran woyn afar kun oo dolar qof maanta mus dolar aan telefoonkiis ku jirn afrkun xaguu ka keena boqolkaba sidau u yaalo noociisa mataqaano afar kun xagee ka keene maka dawladda waxaa ka codsaneynaa shalay isbitaalada freewa an ka maqleyna tigtok iyad emeelaha facebook media lasoo dhigaaye markai inay fal celin sameyso gabadaha meedkeedi aan wejigiisa arkaa ku quustae dhada ataa indhaha halii saaro lagama yaabaad ina aragtid waa laqunfulay baxaan lagu dhahay isbitaalada ku yaala gobolka banaadir oo badankooda kuwasi gaara loo leeyahay ayaa u bareeray in dhaqaale ay ka sameeyaan dhibkii ka dhashay qaraxyadii kudhuftay magaalada muqdisho iyagoo lacago shacabku ay ku tilmaameen sharci daro ka qaadayay boqolaal ruux kuwaasi oo usoo bambaxay in ay dhiig u shubaan dadkii ku waxyaeloobay qaraxyadii ka dhacay nawaaxiga isgoyska sobe dabeeqada bishii anu kasoo gudubnay cadeemo ay heshay shabel tv ayaa muujinaya in isbitaalada waaweyn ee magaalada muqdisho ay lacago dhan soddon doolar ka qaadayeen dki doonayay in ay dhiigooda ku badbaadiyaan dhibanayaashii qaraxii zobe waxaana arintaasi ka dhalatay caro qabsatay baraha bulshada dhinaca kale shirkadaha waaweyn ee ka howlgala dalka sida hormuud iyo daabshiil ayaa boqolaal kun oo doolar ugu deeqay ugurmashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi inkastoo aysan jirin gurmad muuqda oo gaaray dhibanayaasha ugu dambeyn shacabka intiisa badan ayaa isweydiinaya halkii ay ka baxday boqolaalka kun ee doolar ee loogu yabohay wax uqabashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii muqdisho waxaana xusid mudan in magaalada muqdisho looga dhawaaqay guddiyo ka shaqeynaya gurmadka balse waxaa jira gaabaysa dhanka gurmadka taas oo keentay in allah unaxariistay sido uusan helin gurmadkii u baahnaa islamarkaana haatan uu meydkiisa maalintii labaad uu dhex yaalo isbitaalka digfeer saba la xiriira afar kun oo dolar oo ay dalbadeen a maamulka isbitaalka digfersi halkaasi looga saaro isla markaana loo aaso